مشرح اللي بان ظاهر مين جيسو يا مانتا غاري مغالا دا بلد ويني حرونتا قبل كهيران هل كاسي هو سيدي ران لوغو سلوي سيدا وربحين تا وركان ومركا لوكو صدري ورياها يغا محمد عبدي بادل وفدي غانو غامن ايا حل بان ظاهر مين جيسو يا سو غاري مغالا دا بلد وينا غران كديارا دا وحاكو سلوي قدو مكوحانك ساسي دي مالي تقول كيران أبوكر عبد الله مادي قدو مياه دقمة بلد وينا اسمان دي سودوبو وديال دانيارا يهوين يمسوليون كلا xilliman daari aan mujiso ayaa u sharaxay kursiga dursiga siyaasay hob ever sodan oo deegaan doorashadiista magaalada baladweyne wafdiga xilbanaanka ayaa la soo galbay gudaha magaalada baladweyne oo diyaal dhalinyaro iyo gudoomiyaha degmada baladweyne Cismaan Dhiciisoo oo goobta ka hadlay halka ka soo jeeday la soo dhaweeyna maanta waxaan soo gaaray xilliman daari aan mujiso xilliban soo dhawow deegaankaaga ku soo dhawow meesha ku dhalatay ku soo dhawow magaalada baladweyne ku soo dhawow musharaxiinta iimaaneed kamid tahay koobadana waa ka soo horeeyay adiga dhabtaada dhul jeer timid kuwa kalena waa ka dambeeyay hadii Ilaahay ilaado insha Allahu waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhawow xilibaane ugu meehid nin hore u soo shaqeeyay ba tahay wax badan soo qabtay ee gobolkan taariikh kale waxaan leeyahay marka waxaan jecelnahay waxaad jeceshaba Ilaahay ku sahlo waan ku garab taaganahay insha Allahu waad ku soo bixi doontaa waan ku guuleysanay insha Allah runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay quraasta Hiiraan taala ee balad weyna yeelo ee qabiilka asleeyahay inay sabaylaha aheen boqolkii boqolan ku faraxsanahay marka labayso waxaan meeshan ku soo dhaweeynay xilbaan qaali ah xilbaan jeeso ee taariikh kula dalka iyo dadkaba taariikh kula aan la dhigi karin musharax kale waxa la dhigi karno isdul saaran xilibaan hore ah hadaba haayo haddana ma sharaxay xilibaan soo dhawow dalkaadii dadkaadii ku soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow Hiiraan ku soo dhawow gobolka Baldweyne ku soo dhawow dadkaadii saaki waxa laga yaabaa inay soo quraaceen kalgacaylka iyo hamuunta ay ku qabaan soo dhawayntooda xilliga la taagan yahay ka dareemi kartaa qof aan la jecleen xilligan looma joogsado waxaan rajaynayaa xilibaanada tayada leh dadku wax xisaabtama qaab ka saalo xisaabtama insha Allahu dadka tayada leh in soo noqdo aan rabnaa ka mid tahay binillaahi kariim dalkii dadkeedu u shaqeeyaan rabnaa wixii hore kaaga tagay hadda in saxdaan rabnaa salaam kadib waxaan kulanay xilibaan soo dhawow magaaladii Baldweyne ku soo dhawow degmadii Baldweyne ku soo dhawow waa lagu jecel yahay kolba musharaxiin badan waa jiraan insha Allah hadii Ilaahay raado calaf aan lacunaa insha Allah calaf kaadad ka qaadi doonta hadii Ilaahay ogolaado qofka wax rabo hadii la yiraahdo muxuu ahaa hadii ay nasiib ku tahay in Ilaahay ku saaladay khayr ku ahayn Allah ka cilay hadii la ma ogola laakiin insha Allah waxaan leeyahay hadii khayr ku tahay Ilaahay ayaa ku soo dhaweeyay insha Allah xilliman daari amin jiso ayaa ka madcelii soo dhaweynta loo sameeyay dweynaha gobolka Hiiraan qaasatan magaalada Baladweyne ee ka soo dhaweyntayda ka qayb galay aan kala xuso gudoomiyaha ku xigeenka gobolka gudoomiyaha degmada Baladweyne gudoomiyaha rugta ganacsiga soo gobolka Hiiraan odayaasha dhaqanka urur weynaha haweenka Soomaaliyeed ee gobolka ciidamada amniga baahda saxaafadda dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh dhalinyaradii iyo muxuu ahaay dadkii qabanqaabiyaasha ahaa ee soo dhaweyntan soo abaabulay si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa walaalayaal dhammaantiinna waa idiin mahadcelinayaa mar haddii magaalada Baladweyne hadda waxaan moogahay muddo asbuuc ah asbuucaas aan moogahay dabcan waa lii xiisay taasaana ugu sabab waxaad u soo baxdeen waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo oo aan si dhaba u qeexo inaan musharax u ahay kursiga hoob sodon oo aan hore ugu fadhiyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xilka bixiya asaga ayaan soo doontay waxaan rajaynayaa inaad gacan igu siin doontiin inaan helo aan idinku shaqeeyo weliba si xalaal ah oo hufan idinku shaqeeyo ayaan rajaynayaa
walaaliyaal waad mahadsantihiin aad baad u mahadsantihiin kulankeenna intaan waa ka badnaan doonaa kuraasta hadda la soo dhejiyey intii laga doortay intaas waa kulmi doonaa waxaan rajaynayaa doorasho xaq iyo xalaal ah oo tii horeba ugu dhacday gobolka ugu dhacday inaan la qabto oo muxuu ahaa dadkii cid alaaliyay ciddii shaka qabtana ay shaka baxdo doorasho laif ah muuqaal ah ayaan beryahan ku arkayna hiiraan in lagu qabanayo taas ayaanan u imid inaan lagu qayb galo insha allah biilaahi kariim waa kulmi doonaa waadna ku mahadsantihiin odayaashii dhaqanka ee islooga ugu weynaa oo guddoomiyihii odayaasha uu ku jiray ee halkan ka hadlayna si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa soo dhoweynta aad iga soo dhoweyseenna waa idinka qaayabay ducadiinana igu soo kaalmeeya maxamed cabdi baadil soomaali kibir tv beledweyne